مانتوا مالن وين وحال حسيا ادونك الى هي ابو ري ددك اوغو فر بدن وحوينك انغا اوغو بدن حوينك اوغو بدن ايغانا ترميه بلشده وحا رغ داغير ووين مرغيده ووين له حاولوا بعض شيء حاول ير او ولغا يابا اني 10 دوري 10 دشاي او ضعيفه او ديغير او كرتير اي احد انك هاوين مريده واوين اي نودر وهي مركا توسيسا قيمه هاوين كليه وهي ما تسوسينيسا مهمه عافمات هاوين كليه هي بلشده ما ها اني مالين كليه ومين حسنو صدح بقول يا شني سديت الهبين ايا الى هي سنك انو غدغ دقيقه ولبا وقت ولبا تهيغنكا تخصوصا اني او بدي قودسو حمبارتو ناس كنوتيسو انت او كاريسو معيشه او رادسو بعد او فريستا وا هوان وا هو يداس مركا وحان اد يا اد انو ود خصوصينيا qiimaha hooyadu leedahay haweenku leeyihiin iyo waajibaadka ay inagu leeyihiin waxaan maanta uga faa'iideysanayaa walaba fursadan waxaan uga faa'iideysanayaa dhibaatooyin badan oo aanu aragno oo la xiriira caafimaadka magaalooyinkii waxaan ku su'aal ugu soo batay waxa laga yaabaa Hargeysa markaan ku koreeyay markaan shinjir tabajir ahaa 8 sano hortay malaha Hargeysa oo dhan 20 kun soo doon kun bay ahayd iskaro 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 Hargeysa oo dhan malaha waxay ahayd 20 kun baad deganaa maanta million iyo 200 million iyo nus ayaynu magaalada Hargeysa oo kaliya ku deganaa marka dadkii caafimaadka soo doonanayay ee caafimaad darro isbitaal u tagayay u imanayay dhibaatooyin badan oo ma aan hore loo arki jirin ama hadii la arkana naadir aha ayaan maanta aragnaa waajib waxa inaga saaran caafimaadka umadeena oo dhan rag iyo dumar dhallaan iyo waayeel laakiin maanta waa fursadii munaasibadii haweenku weeyaa haweenku sida dadka kalaba kala cad u qaniintaa haday ku faan way jabaan haday ay waxa kala xanuun kala weeyeeshaan laakiin sa cudurro inaga inoo gaara ayaa jira haweenka u gaara waxa ku dhaca haweenka xubnaha taranka dhibaatooyin ku dhaca waxa jira dhibaatooyin ku dhaca naasaha waad maqashay ka wada warxaysaa heblaayo gabadhaanu jaarnahay saaxiibaday meel heblaayo qof dumara ayaa naaskii la jaray dhibaato ku timid kansarka naasuhu waa dilaa haddii aan markuu yar yahay aan la qaban وحنا إلهي سبحانه وتعالى عقل ونسيه قفت الدمرة إلهي مكانة ينوم الصادنة لكن حبدي لإسكو أركو وحدة عانة وإبتك الصباح يدو أن دي قفت أسو إرمانين أما وحكوسا أما النبر لإسكو أركو وحان إذن كل الدردار مياه inta waxaa soo yariyeen hubsiima halba la siistay isbitaalada taga inta yariyeen waa la qabtaa burad yareen waa la jaraa halkaas ay ilaahay haduu caafimaad siinayo qoftaas ay ku badbaadaa oo dad badan oo 20 sano horteed buradii laga jaray oo maanta caafimaad qabo xoogsan iyo jooga ayaa badan laakiin sa waxa badan kuwa xanuunkii ku fido ee uu ku weynaado oo dabeetana uu gaaro meel halis ah oo aanan waxba ka qaban karin
dardaarankaasi waa kowe hooyo iga gunta. Ka labaad, iyadoo caafimaadka oo dhamid ee wanaagsan yahay, haddana xubinta taranka, xubinta taranka ee aad ku soo kortay ina ragow gabadhay ku dhalannay, ina soo barbaadiyey uurkii, ina soo hayay 19 bilood ayna uurka ku jiray, waxaa gaadha dhibaato. Waxaa la yidhaahdaa minka afkiisa ayuu ku beermaa cudurka kansarku. Ilaahay ha inaga haye, isna waa wax Ilaahay ina siiyey aqoon aynu kaga hortagno. Baaris la is eego sanadkii mar, oo haddii la arko nabar, intaa meeshaasu nabar yar unay tahay oo aanay wax kala noqon, oo aanay buran noqon, oo aanay ku fidin, ayaa meeshaa la gubaa. Meeshaa waa la gubaa, 6 biloodba mar ayaa la gubaa. Awooddaana waynu leenahay, Somaliland waynu leenahay. Oo waxaan mahad u hayaa Ilaahay ka sokow aqoonta ina siiyey. Waxaan mahad u hayaa dowladda Taiwan oo ina siisay qalab aynu ku baadhno, ku eegno waqti walba, maalin kasta, goortaad doonto waad noo iman kartaan, waa la eegi karaa. Waad fiican tahay Faadumay, waad fiican tahay Caashay, waad fiican tahay Cibaadad. Haddiise aanu wax ku aragno, meesha waanu ka gudnaa. Markaa 6 bilood ayay ku badbaadaysaa qoftaas. Marka waxaan idinkala dardaarmayaa hooyooyo, mar hadduu fido waxba lagama qaban karo. Marka meeshaad joogtaba ama Hargeysa ama meel kaleba, waxaa jira dhakhaatiir badan oo ku tababaran xanuunada haweenka. Min fadlakum hooyo, waa iga dardaarane, isbaara. Way qiimo weyn baad leedihiin hooyo. Ilmihii baan kaa maarmayn, gurigii baan kaa maarmayn, annagii baan kaa maarmayn. Isbaara, aynu ka hortagno, la dagaalanno, oo aynu intii Ilaahay nala qaban karno qaban karo, aynu Ilaahay nala qabto, aynu dadkeena ka badbaadino. Aad baan u qushuucsanahay, waayo marka hooyo layga hoos qaado ama qof aan garanaya la yidhaaho waxaa iyo waxaas ayaa lagu sababay, wayna damaqdaa. Ilaahay kuwii naga tegana, Ilaahay sabr iyo iman ha naga siiyo. Kuwa xanuunka hayana, Ilaahay caafimaad sare ah ha ka siiyo. Adduunku muxuu sameeyaa markaa? Waxaa keena xanuunkaas makaanka afkiisa ku dhaca bakteeriya la yidhaahdo human papilloma virus. Tallaal bay leedahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in yoomka ayaan sida adduunka kaleba haweenkooda uga badbaadiyo, uga badbaadiyo, ee uga talaalo, ee uga hortago, in inaguna yoomka ayaan aynu heli doono si aynu uga hortagno xanuunkaa dilaaga ah. Halkaa caafimaadka ayaan dhigay, kaga tegay dardaarankaasi. Haddaad iga dambaysaan, mid wal isgaadhsiiya wasaaradda caafimaadka haddii cidi ka joogtana, aynu isxusuusina mar walbaba ka hortaga cudurrada. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa munaasabadan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay sanadkeena uga dhigo sanadkii Somaliland, magaceeda, calankeeda, xuquuqdeeda, xaqa ay adduunka ay leedahay, adduunka usoo bixi lahaa. Calankeenaas oo meelba ka taagan ayaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay nagu simo. Waa inagoo dadaalla, waa inagoo nidaamkaa ku wadna, dadaalkaa ku wadna, cadaalad ku wadna. Nidaamkeenaas waxay nagu soo socda doorashooyin yay naga kala daadin, yay qasacaadka inaga rigaax. Tartanku waa wanaagsan yahay. Guddoomihii gudigii doorashooyinka ayaan arkaa, waanaan bareydinin. Nagaad baan arkaa, waanaan bareydin. Dad badanoona arkaya, waanaan bareydin baa jiray. Waxaan rabaa doorashooyinkana inay noqdaan kuwo ku tilmaaman nidaamkii, quruxdii, cadaaladii laynagu yaqiin, Soomaaliland lagu yaqiin. Isxagxagasho iyo maxaan ku dhahaa qasacaad rigaax yaanay inaga noqonin. Sharafteennaasu waxa weeyaan
تأينو كوك هسبان كرنو أقوانسي لينو قرو إن النهيطات أو بسل دولو نمو بسل وحان كلو إوافا إلي سنيا وآن صومال الآن أوران أو محمقيا بلوتو هدي إلهي قسمو وحان نوبو حسنيا إسبتالك إدنا آلن لباطن سنوات لباطن سنوات وادي الله سوكي فاحدين أنا نوان الله سوكي فاحدين لباطن سنوات وحان صومال الآن نوبو لشي وإستال خيران كدالي كوبية سلطان حطورة وحا إمك آمو كدالينا كوب يصدق كن وعفورة أيها ما قول لشي وحا إمك كدالينا كوي كل شيء أيها إمك كدالينا دا دي لبطن كدالينا وحا من خروجها معاك المالك كتيرا أو وحبكتا كوي كل شيء الحمد لله That's Somaliland That's the Somaliland I want. Peaceful, stable Somaliland. A Somaliland that is recognized by the world. A Somaliland that gets from the entire world what Somaliland deserves. A recognition of its own legitimate identity. We are Somaliland, the former British Somaliland Protectorate. We were the first born. Somalia was still an Italian colony when Somaliland was an independent country. It is Somalia that has joined Somaliland, and thank goodness it is Somalia that has broken away from Somaliland. Long live Somaliland. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barakatuh. Qon mal Islam e fatwa. Maqabta waydiimo diini ah. Ma doonaysa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah. Oo af Soomaaliya Islam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir hadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islam una dir hal shan eber